haystay kuma raabi ha i raafin hadba suuru gaal celinta ha ku raagi waraaliyaan helay rara awrta ruuxdayda iyo maanka uma runi haystay kuma raabi ha i raafin basuru gal belinta ha ku raagi moraliyan helay rara awrta mahashada ku soo ridatay rarankeedu aqbo warrakeedii ma ku riiqay mahashada ku soo ridatay rarankeedu waarakeedii ma qoriyeeyeeun u sheeg naftaadiina ha i raadsan iga reebahankaagiina ha i raadsan wadigu riyootuune ha i raadsan wadigu riyootuune ha i raadsan sheeg naftaadiina ha i raadsan iga reebahankaagiina ha i raadsan wadigu riyootuune ha i raadsan wadigu riyootuune ha i raadsan safada riyaaqiina iyo reenka qosol iyo rakaad beena u raxlaynta ilma dhaban rushaynaysa sida roobka run rumaystay bay dumar rabaystaane safada riyaaqiina iyo reenka sol iyo rakaad beena u raxlaynta ilma dhaban rushaynaysa sida roobka run rumaystay bay dumar rabaystaane ruxlo orodka adigoon ku rays beelin ragga kaan ku rabin laguma raad joogo oradkaadigoon ku rays beelin ragga kaan ku rabin laguma raad joogo run u sheeg naftaadiina ha i raadsan iga reebahankaagiina ha i raadsan wadigu riyootuune ha i raadsan wadigu riyootuune ha i raadsan run u sheeg naftaadiina ha i raadsan iga reebahankaagiina ha i raadsan wadigu riyootuune ha i raadsan wadigu riyootuune ha i raadsan u sheeg naftaadiina ha i raadsan iga reebahankaagiina ha i raadsan wadigu riyootuune ha i raadsan
What do you worry?